السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سؤال واحد أرضي وحائن هري إنه قصور لما هذا صدق شابتر أو كم إذا ما دا تاريخ ذا فصل قدوسية سر أفراد. هذا بما أنت وحائن دجان دونا تاريخ ودن كنا سومالية. مركل في ريان تاريخ ذو وحي كوقي قيسان صار له تاريخ. هالنقطة contemporary history European history. Somali history, Islamic history, African history. Imi kadan marka waxaynu joogna Islaamnimi Somali history oo wadankeena weyn joogna. Marka chapter-keena kale wuxuu ku saabsanaan doonaa isbeddelkii ku yimaaday wadankeena Soomaaliya ilaa iyo xurriyadii iyo markii uu galay wadanku dagaalkii sokeeyay. Ashirkiisa koowaad hadii ilaahay idmo marka ayaynu qaadan doonaa. أرضي مركو عشر كاني دماغو أرضي والبو إذن كا إذن كاميدا وحان كفلا يينو غران دونو حلقة أما وقتقة وقاتين بريتش سومالي لان يو إيطاليان سومالي لان حرية دودين وحان كلا أرضي كستا كفلا يينو شرحي كارو أو فاهين كارو سيدا لبدا بريتش سومالي لان يو إيطاليان سومالي لان أي أمي دوبين وحان إذن كرة جيني يسيدو كلاينا تقران كرتان ودن كونو دوتكو حرية ديهرو waxyaabahay ugu fadhiday iyo doorkii ay ka qaateen hoggaamiyeyaashii iyo halgamayaashii ka qayb qaatay in la helo xurriyadda. Halkaan marka ardayda waxa inoo ka muuqda map inoo tusinaya Italian iyo British Somaliland. Waan aragnaa British Somaliland waa intaa waxa ay tahay ah yellow yellow go oo xadda aadka akhtarka oo aadka maxay u resinka ah iyo inta green ka ah oo ah Italian Somaliland waxa meesha ka maqnayn ayaduna French Somaliland hadaba aan ka qaadano overview bal wadankeena Soomaaliya sidii loo gumaystay waxaan leenahay qarnigii 19aad Soomaaliya waxay noqotay meel ay ku hargamaan masrax ay ku halgamaan wadamadii reer Yurub oo ay ugu horeeyaan Britain iyo Italy iyo France meesha kama maqnay labada wadan ee Afrikaanka ah ee siyaasadda loolanka xoogan ee wabiga Nile uu ka dhaxeeyo oo ah wadanka Masar iyo Ethiopia hadaba waxaan fiirineynaa ujeedka uu ka lahaa Ingiriisku inuu gumaysto Soomaaliya maxay ahayd marka aan fiirino 1839kii Ingiriisku wuxuu soo degay Cadaan wuxuuna keenay ciidamadiisii hadaba ciidamadiisu waxay u baahdeen hilib iyo caano halka ay uga baahdeen waxay ahayd Soomaali productiga iyo wax soo saarka wadankeena marka Ingiriisku maadaama uu Yemen haysto waxa aad ula muuqatay si istaraatiijiyad ah in uu qabsado qaybta Somaliland ee noobka ah waliba uu qabsado Saylac iyo Berbera waxyaabaha ka qayb qaatay in uu halkaa qabsado waxaa ka mid ah Richard Barton sahankii uu ku sameynayay in uu soo sheego meelaha kane inay tahay meel muhiim ah waliba ay Saylac taladeedii sii burburayso oo ay tahay Berbera meesha aan laga maarmi karin marka aan fiirino Talyaaniga ujeedooyinka uu lahaa waxaan dhihi karnaa waa arrin uu dhul doonayo iyo in uu rabiyo in uu dhaqaalihiisa fidiyo halkaa marka waxaan garanaynaa maadaama reer Yurub ay galeen warshadihii sanaacigii warshadaha waxyaabaha ay u baahdeen waxaa ka mid ah waxyaabaha ceeriin oo ay rabaan inay warshadahoodii ku soo saaraan wax badan haddaynu fiirino danta uu Faransiisku ka lahaa Faransiisku waxa uu doonayay Obox iyo Dojora iyo Djibouti waxyaabaha uu u doonayayna waxay ahayd arrin istaraatiijiyada marka wadankeena Soomaaliya inuu dhaco geeska Afrika waxa ay qayb ka noqotay inaan cidna cid ku halayna cid walba qaybteeda ka raasato maadaama uu dhaco meel muhiim ah oo aad u cajiib ah sidaas marka waxay noqotay in mid walba u soo tartamo oo qaybtiisa qaato dee inay kala gumaystaan oo saddexdaas yimaadaana waxay yeelatay mid walba saameynteeda gaarka ah hadaba markaan Djibouti fiirino Djibouti Faransiiska gacantiidiiba ku hartay ilaa 1977kii ay xurriyadda noqotay marka markii xurriyad la maray oo la maray xilligii maxmiyadda ayaa waxaa isku darsamaya British Somaliland
iyo Italian Somaliland. Okay, marka waxaan fiirineynaa wadadii dheerayd ee loo maray xurriyadda. Febraayo 1959-kii, xoghayihii gumaystaha ee waddanka Britain, Lennox Body, waxa uu u soo jeediyay dowladdiisa Britain in ay tahay in lagama maarmaan ay tahay in dhexdhexaadin loo sameeyo in British Somaliland iyo Italian Somaliland inay midoobaan oo waxyaabuhu soo jeediyay. Laakiin ogow ma dhihi karno soo jeedintiisaas waa waxyaabaha keenay inay midoobaan Soomaalidu. Ayagan marna waxay ku kala tagsanaan aysan jirin, ayagana kala gumaysanaye meelma kala jirin. Haddaba December 1959-kii, ergiga qaramada midoobay, General Assembly-ga oo ah golaha guud ee qaramada midoobay, ayagana waxay soo saareen xeer iyo qawaaniin sheegaya in Soomaaliya maxmiyadeedu ay ku ogtahay bisha July 1960-ka. Halkaa marka waxaan ka garanaynaa inay waddankii ay dhammaatay xilligii maxmiyadda oo ay dadku tahay inay diyaar u noqdaan in iyagu maamulkoodu gacanta u galo. Haddaba bishii April 1960-kii, wax garad ka kala socda labadan British Somaliland iyo Italian Somaliland ayaa waxay ku kulmeen Muqdisho, waxayna isku raaceen in la sameeyo dowlad unitary ah. Waxaan garanaynaa markaan leenahay erayga unitary waa dowlad centralizer ah oo maamulku uu yahay maamul caasimadii fadhiya, dee centerkii fadhiya, kadibna dowladihii hoose iyo waxa ay ka shaqeysaan oo aan ahayn federal system. Marka waxaa kale oo laysla gartay cidda ugu sarreynaysa waddanka inay noqoto madaxweynaha. Sidoo kale waxaa laysla gartay in la sameeyo executive-ka oo ah golaha fulinta oo uu ka yahay garwadeen prime minister-ka. Waddankii markaa waxaa kaloo la asaasay xubnihii xildhibaanada ahaa oo ka kooban 123 oo ka soo kala jeeda labadan gobol ee isku darsamaya. Marka waxaan fiirineynaa bal xurriyadoodii goortay kala qaateen. Bishii July 26-kii, British Somaliland waxa ay si buuxda u noqotay xor, oo waa marka ay dhacayso sareeyo manusqaamo balan bal siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar. Shan bari kadib oo ah 1960-kii, waxa iyaduna noqotay xor British Somaliland, Italian Somaliland. Haddaba waxay noqotay inay labadoodii midoobaan bishii July 1st-deeda. Midoobaasna waan ognahayo wuxuu soo maray marxaladiisa gaarka ah. Marka waxyaabihii la sameeyey waxaa ka mid ah in baarlamaankii ay wada kulmaan oo Muqdisho ku kulmaan oo ay sameeyaan markaa labadii golo ka kala socday baarlamaankii guud ee waddanku lahaa Somali Republic uu lahaa, kadibna baarlamaankii ay u doortaaneen madaxweynenimo Aadan Cabdulle Cismaan oo uu noqonayo Somali Republic madaxweyneheeda Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyneheedii. Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu soo xushay Prime Minister ahaan Cabdirashiid Cali Sharmaake, oo aynu u naqaano Sharmaake, oo noqonaya Prime Minister-kii ugu horeeyay ee uu waddanku xorriyadiisii yeesho. Arday markaa intaa waxa inuu ku eeg casharkeenni, waxaan rajaynayaa inaad si fiican aada u fahanteen. Haddaba waxaan idin leeyahay, waxaan idinka rajaynayaa inaad ka jawaabteen su-aalahan oo ah inaad kala garataan labada waqti ee ay kala qaateen xorriyadda British Somaliland iyo Italian Somaliland, iyo sidoo kale inaad garan kartaan waxyaabaha keenay inay isku darsamaan British Somaliland iyo Italian Somaliland. Aad baan idinka mahadcelinayaa, waa mahadsantihiin, guul iyo barakiyo baraare.
أيان إذن رجينا فهم في عن إن شاء الله.